macmiil si fudud u isticmaal adeega ii dahab. Habka lacag dirista: garaac xidig hal hal ebel xidig, kadibna geli nambarka xidig, kadibna geli lacagta aad u direyso, kadibna geli afar gees. Habka ku iibsashada: garaac xidig hal hal saddex xidig, kadibna geli nambarka meheradda xidig, kadibna geli lacagta aad u direyso, kadibna geli afar gees. Habka ku shubashada: garaac xidig hal eber afar xidig, kadibna geli nambarka moobilka xidig, kadibna geli lacagta aad u direyso. Habka lacag la bixida: garaac xidig hal hal shan xidig, kadibna geli nambarka wakiilka xidig, kadibna geli lacagta aad u direyso. Si aad u ogaato haraagaaga, fadlan garaac xidig hal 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 afar gees. Marka aad u baahan tahay inaad ku shubato internet, garaac xidig hal eber labo afar gees. Si aad u ogaato nambarkaaga, garaac xidig sideed labo afar afar gees. Ma u baahan tahay inaad furato adeega ii dahab adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo, fadlan garaac xidig saddex afar labo afar gees. Wixii faahfaahin dheeraadana nagala soo xiriir nambarka gaaban ee boqol boqol iyo hal iyo boqol iyo labo. مهد سندين.